kulmiyaa hursede kulmiyaa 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 nahe kulmiyaa nahe kulmiyaa kulmiyaa ugurida kulmiyaa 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 nahe kulmiyaa nahe kulmiyaa kulmiyaa ugurida kulmiyaa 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 nahe kulmiyaa nahe kulmiyaa kulmiyaa ugurida munaasabad ballaadhan oo ururka cod iyo xuduud laantooda burca ku muujinayna awoodooda taageere u hayaan xisbiga horumardoonka ee kulmiye ayaa habeenkii xalay haa lagu qabtay hotel Nasteex ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga xaakinka kulmiye gobolka Togdheer oo u horreeya gudoomiye Xasan Mataan iyo afayeenka Cabdi Qani. Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye Maruu Nasre Qalayax iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamuud Saleeban Cali Ramaax, wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdirashiid Riyaar Raac ayaa uga horreyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta cod iyo cudud iyagoo oo tilmaamay sababaha keenay waqti xaadirkan inay ku biiraan xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Laakiin ha sameeyaan wax loogu soo istaago oo ha ku cara burburaan mas-uuliyiintooda sida kuwa wadaniya la iibsado yayna noqon. Ballanteenu waa kulmiye kulmiye, aabbaheen waa siilaayo, walaalkeenna waa Muuse, yaasayna wada dhalay kulmiye, Togdheerna aad iyo aad baan idinku hambalyay. Beenku maynu aqoonay innagoo barbar taagan oon abaalkii burinay siilaayaan bilasiino biixinaan u codayno. Kaawooda leh buuxday adduunkoo dhan ballaashay isagaa wax bineeya ma rabaabiin doone kulmiyaa u bislaaday oo baryadii rabbigeen ku baraarugsan maanta oo markasta u ballan qaadana ilaahay bal u reebo oo biidmillaahi kariim bishmihiisu karaane waa maxay cudidii cod haddaad maqashaan waa urur dhallinyaro is-abaabushay oo iskood isku abaabulay oo aan isugu eegayn qabiil iyo masalba waxa weeyaan ururkan cududii cod haddaad maqashaan waxa weeyaan waa dhallinyarada sanadihii sheegay oo ka kala timiday dhammaan gobollada dadkeenii jamhuuriyadda. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Mudane Ramaax, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdirashiid Riyaar Raac iyo gudoomiye xisbiga kulmiye gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga xaakinka kulmiye gobolka Togdheer iyagoo si kaliya laaba u soo dhaweeyay taageerayaashani cusub. Aynu halkan ku muujiseen taageerada buuxda ee aydin u haysaan xisbiga kulmiye markaydin daristeen markaydin aragteen waxqabadka xukuumadda kulmiye iyo isbeddelka muddadii 7 sannadood ahayd ee uu hoggaaminayay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Yaa keenay in dhallinyaradu madax noqoto? Goormay bilaabantay? Waxay bilaabantay intii kulmiye hayay hoggaanka dalka. Waxaa ogeydeen in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu fuliyey ama baarlamaanka ka baasgareeyey inay siyaasadda ku soo biiraan 25 jir. Marka cudud iyo cod horta waa xooggi weeye, codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno insha Allah buu noqonaya. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno ee ururkaas oo aad iyo aad caawa halkan lagu daahfuray qaybtiisi gobolka Togdheer halkan lagu daahfuray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ururka cudud iyo cod. Waxaan leeyahay ururka cudud iyo cod soo dhowaada qaybtiina Hargeysa ka timi iyo qaybtiina Burco iyo qaybtiina gobollada kaleba waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Ujeeddadu waxa weeyaan innagu kulmiye ahaan waxaynu labada xisbi caramka ugu dhufannaa xisbiga wucud waynu isnaqaanaa tirigiisu iska geli jiray weligiiba marka isaga waxba ku fogaan mayno. Maanta waxaan isleeyahay xisbiga wucud kor buu soo kacayaayo kaalinta labaad buu soo cidhiidhsanayaa. Xisbiga kulmiyana waa kaalinta koowaad lambar tiriga waxaan aaminsanahay markaan arkay fafaalaha dalka iyo taageerada dadka inuu kaalinta saddexaad ku dhacayo.
حسبك كلمية أركتدو دفقي أي سي سي حسبك قرى اللي اسكو آمين كرا إنو يهي كلمية آدي آدبان دي كم هاد علينية كلمية واركت وسارة كستا قروح دا يا شرف دا إيو سيستم كايت هاي إلا ملحتويا إلا قبل كستا إلا دقما كستا سالو بسي إلا حنانوين إلا ما استشنو إلا ما يوحا كستا وينو باهانا يباهده نوالا ترى سي كستا باها تيوحا سوين سو ترى يمالمي هودن بي تاقرياشا ترى دا بدان إيكو بيري حسب الحاكم كلمية قبل كاتوغلر ياسر عبدالله إيكا انتلفيشن كعالمي غايستار تيفي مقالة برعو